مدحوين كوحيغين كبدلان عبد حكين عبد الله عمر عمي ايه صوحيري كولان سدح عيش اللوغة دو دي دراسة دي صو دياريسي هايد بي دي ار سي كاسو اللوغة دو دي سدح عرموض او كلا اهر قلين تا ديمقراطية دا ايه كرو قادي دا امان كا ايه باهين تمامول كا وربحين تاس وحا مغالا دا قرو وي نوغة صو دري وريهن جامع دبراني kulan kan ayaa waxa lagu soo gabagabeeyay dood muddo 3 maalmood qaadatay oo laga doodayay daraasad ay soo diyaarisay hay'adda cilmi baarista ee Puntland ee BDRC oo ku saabsan saddex arrimood oo ay muhiim hay'addu aragtay waxa kamida arrimahaasi hirgelinta dimuqraadiyadda kor u qaadida amaanka iyo baahinta maamulka maalinba waxa laga doodayay mowduuc saddexdaas kamida waxana la soo gabagabeeyay maanta oo uu soo gabagabeeyay madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdullaahi Umar Amey kulankan waxa ka soo qayb galay xubno kala duwan oo ka kala socda gobolada kala gedisan iyo degmooyinka kala gedisan ee Puntland oo isugu jira mas'uuliyiin xilal haya iyo xubno ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada waxana intii ay socotay si weyn looga doodayay waxyaabaha la soo bandhigay oo daraasadu ay soo bandhigtay iyo daraasadu wax u kala saartay caqabadaha marxaladaha siyaabaha lagu xalin karo iyo fursadaha jira kulanka waxaa goobjoog ahaa hay'adaha beesha caalamka ee gacanta ka siinaya BDRC diyaarinta daraasadan oo ay ka mid yihiin EU iyo waliba hay'adda Interpol waxana kulanku intii uu socday halkan laga jeediyay khudbado kala gadisan oo la xiriira daraasada muddo 3 maalmood ee laga doodayay madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdullaahi Umar Cami ayaa soo gabagabeeyay kulanka oo muujiyay muhiimadda ay leedahay daraasadu waxana uu sheegay in ay tahay muhiim waxyaabaha halkan laga sheegay maanta aynu saddex qodob isla soo qaadeen runtii waa amniga iyo maamul baahinta iyo dimuqraadiyadda waxaan dareemayaa in badan inaad ka wada hadashay waxaan dareemayaa qof waliba gobolkii ama degmadii uu ka yimid marka uu tago wixii uu ka faa'iiday walaalihii iyo ka soo qaybgalayaasha shirkan inuu baahin doono definitely caqabado fara badan baa in haysata caqabadihii iyo dhibaatooyinkii ta telefoon bahalkan waxaan ka daawanaynay filimka waxay la tahay waynu wada garanaynaa waxay la tahay wax ka qabashadeeduna inaanay u oolin dowladda keligeed haweeyaan far kaliya fool ma dhaqdo haddaynu wada fadhiisanno nidaahna dowladda soo qabanaysa ama dowladdan waxa qabanaysa waxba inoo qabsoomi maayaan dowladnimadu waa unity waa isku tiirsanaan iyo soo galaansho haddii taa shicibkuna la yimaado dowladduna an la timaado waxay la tahay wax inaga xumaanayaaba ma jiraa cali faarax waa kusimaha agaasimaha guud ee xarunta BDRC cali daraasadii la soo bandhigay caqabadaha iyo fursadaha iyo waxyaabaha jira ee ka sheekaysay midna cabsi gelinaysaa inaanu ku degdegin marka caqabadaha dhinaca laga eego marka dhinaca fursadaha laga eegana rajo waa muuqata marka daraasada maxaa ku tilmaami kartaa daraasada horta waa waxa soo sameeyay xarunta horumarinta cilmi baarista ayaa isku soo dubariday daraasadu waxa weeyaan wax laga soo sameeyay bulshada dhexda laga keenay aaraada bulshada oo laysu urmiyey daraasadu ma aha wax ay BDRC iyadu iska keensatay ama muxuu ahaa hay'adaha la baxa wadaagtahay waxa caqabaday way muujinaysaa fursadana way muujinaysaa marka mar haddaad ogtahay inaad dhibaato inay ku haysato laakiin aad ogtahay inaad intaas oo fursado ah ama jaanis aad haysatid aad ku xallin kartid rabitaankeena uu jiro i think waxaan u malaynayaa inayna cabsi gelinay dhidhi waxa ku cabsi gelin kara ma jiro waxa weeyaan middada kaleeto marka inta haddaadan ogaan meesha laga hayo oo dhibaatadu ay ka haysato haddaadan ogaan dee weliga dhibaatadu uma badan noolaanaysaa jiraan waxaan rabnaa marka anoo ku hadlaya afka ka qaybgalayaasha iyo afka shacabka reer Puntland labada waxa hadda halkaan la keenay waa sidii idinka la idiin baritaari lahaa maamulkiina inuu noqdo maamul taabageliya waxa ay ku guuldareysteen maamuladii hore 16 sano yaa Puntland waxay tahay laastiig marna jiidmaya marna soo noqonaya waxaan runaa marka xarig jeejeela inta qaata inaa hore u dhaqaaqdaan aan dib loo soo noqon hadii ilaahay waxaan rabnaa inaan ballanqaad buuxa idin ku siino haddaanu shacabka reer Puntland nahay inaanu idinku garab taagan nahay muddada idiin dhiman dalka inay ka hirgasho one vote inuu ka hirgalo dastuurka aftidiisii inuu ka hirgalo hukadhigistii inay ka hirgasho dimuqraadiyad rasmi ah
inuu yeesho dalku ammaan la isku halayn karo. Ka qayb galayaasha kulankan looga doodayay saddexda maalmo daraasadda ay sameysay hay'adda cilmi baarista Puntland ee BDRC waxa ay ansixiyeen daraasadda waxaana jiri doona guddi xubnaha ka qayb galayaasha metela guddidaasi oo hawsha hore u sii socodsiin doonta. Jaamacadda Barani Somali Channel Garowe.